السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعيد السلامي قيادتي شرف طبضان انت ايو حرن جنالك وحايد الله. وعيد السلامي رمضان مبارك اصحابته وحايد الله رمضان مبارك رمضان مبارك لما واكما قناة مهلما فيديو مصدوبين اصحابتي اذا قالي قاعد جعلهاي واصلابتي واصلابتي انا ارداي وايكنا ميشا وحانو سارا قحوة نو سارا اصحابتي اذا قالي افركي اروائنا اندياري سبوب سيسا وقريبا اروائنا انكو دياريو maanta runtiinkeena yani intuu ka bilaabanayaa insha allah waa noo wadaayaa inta aan wadi kara walaa marmarka qaar asxaabteyda qaariga waxaa jirta oo janis dhan ahaynin mugdiin oo markaaseeta igu qaata la igu qaata idinka waa idin jecla asxaabta sharafta badan dhammaantiina waxaan ku dhahay kusoo dhawaada channelka waa kana intana basashas anaa jarjartay waxaan soo kana waa jikin oo shiidan oo ugu talagalay inaan ku kariyo sambuuska inaan ku diyaariyo ugu talagalay kadibna waa kaas asxaabteyda qaaliga ah ma aragteen sambuuska ugu talagalay waxaa rabaa inaa yacni waa isku soo shiil rabaa basashii iyo basasha iyo jikikaa rabaa inaa isku soo shiilo waxaa rabaa inaan ku daro dana basbaasaa rabaa inaan ku daro mafahanteen asxaabta sharafta badan anaan iska duwoy anaana daangeysanay duwana daangeysanay maqal jirtino anaa duwoy qof kale miyeli jooga asxaabteeda qaaliga ciyaalka xataa dugsiga ku maqan yihiin waa aniga le iyo labadoo yaryariiska waxaan ku lahaa jikada mar walba igu soo galaya waa la qabanaa le waa celinaa fadhigaa geena waxaa usoo saaraa t v-ga waa kasoo laabanaa waxaan ku dhahay mashquul aan dhan isku noqday asxaabteeda igaraa la noqda haddana waxaa soo dabka usoo shido kasa dabka xoga waa u gaabinaya basbaaska soo tum basbaas yacni waa jarjar loo ku daray basbaas badan aan ku daray xoogaa shanta xaba camal aan ku daray basbaas ah saa u qabanaya shaqada iyo sida kale haddii idin cajabisay asxaabteeda qaaliga waxaan ku dhahay waa liketa iga soo dhisi kartiin aad iyo aad aan umahadsantiin asxaabta sharafta badan oo aad iyo aadka aan u jeclahay intaan ka gaaro intana waxaa ii saaran asxaabteeda qaaliga ah kaas waxaa waaye jikin iyo yaanyo isku soo daray iyo saliid iyo basalle waaye markaa jarjaraayo ma kasoo gaarin asxaabteeda qaaliga waxaa rabaa inaan ku kariyo shurbad qofki yaqaana yaqaano hili waa ku darsan kartaa waa kana baradho iyo kaarota kusoo daray asxaabteeda qaaliga qofki yaqaana yaqaano waxaawaa shurbada qofka marka ramadaanka aad ay ugu fiican tahay xataa caloosha iyo waxay u fiican tahay adi xataa hal bakir hadaa ka cabsid bis caloosha waxaan ku dhahay maashaallah waa kana sambuuska asxaabteeda qaaliga foolayda iyadoo diyaarsana soo gatay waa idin tusa fiidiyooga ku jirta foolayda way diyaarsaneyd maka gaarayna waqti zaa-id ma haynin hadda waxaa ku shubaayaa le bas chikinka iyo basashi iyo basbaaska isku diyaariyay iyo xawaajiira ku daray asxaabteeda ma fahanteen saasaa kasoo dhigay yacni basashana inay iiga badato ma rabin basashi yacni iska caadi normaalaa ka rabay waa kaasa yacni basal badan ma rabin inaan ku daray jikinka inuu ku badan yaha mar walba fiican maadaama wax lagu afraa ay tahay marka asxaabteyda qaaliga waxyaalo badan aan diyaariyay laakiin waxaan ku dhahay waqtiga ciyaalka babyriis laba babyriis waxaan ku dhahay mar walba jikada kusoo ordayaana ila joogeen markaasa waxaan ku dhahay waa ka gaari waaye waxyaalihi kale inaa idiin diyaariyo waa ka gaari waaye asxaabteyda qaaliga waxyaalaha kale inaa idiin diyaariyo runtii waxay igu noqotay yacni jaam igu noqotay waatana fooliyada bacdaa ka bixiyay intaa saaray ayadoo diyaarsan intaas miyaa lacag yaran kasoo bixiya adi laba boqol miyaa mise laba boqol oo shilin kasoo bixiya marka fooliyadiiaaba saf loo galayaaba ayadaaba shaqo kal rabta waxaan isdhahani maadaama daahsan tahay boobsiis le haa ka noqota isdha asxaabteyda qaaliga ah waa kana waa kusoo daray mashaaridii shurbadii waxaa kusoo daray salaama tana dhahayan kusoo daray hilibkii wax dhan dhandhanaankeeda wax dhan oo usoo dhameystiray wax badan ay dabka saarnaanaysaa iyada waxaan ku dhahay dabka waa u gaabina haddii kale way kaa gubanaysaa wakaas dabkeeda gaab waa idin tusa sida dabka aan u yeelay maaragta dabka ay ku karuso oo usoo gaabiya asxaabteeda qaaliga intaan waxa kale dhanka karsanaayo intana saliidia ii saaran waxaaba la gaaray jaal labiyo tobankiiaba la gaaray bisinka adduunyada orod badan asxaabe bisinka ilaah naga dhiga kuwa ramadaankan kheer ay ku dhameystaronta ilaahina hanaga aqbalo ilaah naga aqbalo muhiimadeena waa taas qof walba muslimna ilaah ka aqbalo waxaadilah asxaabteeda qaaliga wakaas saliida dabka soo saartay ani marka oo sambuuska waxaa duwa oo la afurraba labay tobankii waxa la jira xataa aduwa waa kaas asxaabteeda qaaliga ah waa dubay maarta kusoo riday marka asxaabee qof oo ciyaalkiina way dhibaayeen waxaan ku dhahay ilmi dugsiga hadda ka yimaadeen waxaan ku dhahay
iga qabteen marka waa kasa sheekadeenni. Marka asxaabtayda qaaliga Ramadaanka Ilaah naga aqbalo, Ilaahay naga aqbalo, wallahi Ilaahayna u fududeeyo qof walba muslimna waa soo duwa kasa asxaabtayda qaaliga. Saasaan kasoo dhigay maashaallah tabaarakallah oo noqday. Waxaan ku dhahay meesha afurka ku diyaariyay asxaabtayda. Saata. Halda. Inta socota halda. Saal soo fiir bort. Waayna salaam. Ano saan? Hay. Yaa ma sidaa? Waayna. Taaba. Hay. Waayna kana. Soo darakt. Alhamdulillah. Soo afurt. Soo mirsan. Ee. Waaka. Xaleedahay markaa. Xaleed. Oo waxa lagu daray. Kaftankii daa deer uu waayay. La wax sheegayna. Ha. Adam ajam ma wadi gaar. Baaq asxaabe ee waxa loo socdaa intee waxa loo socdaa masajidka asxaabnaan isaaxibkii. مع السلامة والسلامون والسلامون وكسانك وكسحك وتاجي مرتين وكسانك فكرة صاحبك وكسك وذا يعني رأى لها أنا يوم بتاعهم حسن لا مطاعم يا جي وتاتم ها waxa xabtiida qaaliga marka ka imaanay masajid korta xaq waxa idin kicso dhaaf waxa dhan markaan diyaariyay yaani waxa degdeg ah marka diyaari miidin duubin timirteen diyaari cabitaankiin diyaariyay waxa diyaari sambuuska waxa diyaari burka oo mandaasi ama bursa oo taqaaniina diyaari bajiye diyaariyay waxa dhan marka diyaariyay xabtiida qaaliga miidin tusin yaani degdeg waqtiga gabagaba ahaas darteed miidin tusin cabitaan shiido ahaa waxaa siran waa sameeyay qaxwada meesh waxaan ku diyaariyay fadhiga tagay fariga geeyay ku diyaariyay saaxiibtayda qaali kidi masajidka aadnay masajidka markaa ka imaanay waa kana malo waxa dubay waxa kariyay dana cashada waxa kariyay saaxiibtayda bariis iyo basbaas oo kariyay waxaan ku dhay jibsi oo sameeyay salaar oo sameeyay waxa siran midin duubin waqti ma u heenin igaraal noqdo hada jicishii wax walba sameeynaa inaad idin soo duubo ee la soo wadaagi kartiin asxaabteeda qaaliga marka hada masajidka marka ka imaanay kidi mala waxana iska dubtay yaani suxuur suxuur amala ugu tala galay ma faanteen marka kana iska dubtay intan dubay waxa is dhay kana asxaabtay markaas waxa is dhay asxaabta hada la wadaag wax badan aadan la wadaagin afurka wixii aad karinays wax badan aadan la wadaagin waxa is dhahay la wadaag hadana kan waa kana asxaabteeda qaaliga mala waxa satay waxa ku daray ukun oo 4 xaba ku daray waxa kale ku daray iyo cusbiyar sokor xoga yar ku daray bas waxaan ku dhahay mashaallah asagoo kulul la rawaa in la cunada ilaa inta haysanaasi inta haysatan ilaa u barakee asxaabteeda qaaliga ramadaan mubaarak mar walba idin leey ramadaan mubaarak ee waxa idin leey ramadaan kariim ramadaan mubaarak ee dhamaan asxaabtan jecel inta walba igu xiran iyo qof walba muslim ee ramadaan مبارك رمضان قيركي سيران سوا فجي ان دعي سنة سحاب تيد قاليا وابل عبادة مرو البلو عبادة لو باهي لكن بشان انا زائد حال رواء وبدي سيد سي اله قيركي ذا نوا فجي انسكسو دعينا كوي الهة نقريق او الهة نقريق كو او حانكو نهي ليلة القدر كلو قدرو نارت لغو حريو الهة نقدرو انسكسو دعينا سحاب تيد قاليا اهبين كاس رمضان كالحدي سكو جرمتي qof nasiib qaba hela insha Allah ilaaha naga dhigo hada jicishina saaxiibtayda qaaliga ina runtiinkeena no bilaa wax walbo karina wax walbo qabanaayo insha Allah waxaan ku raay commentiga hoos like ta waxa waxba yaani adi lacag ma kugu ahan anigana waxa ii tahay dhirigelin like ta lay soo saar video ga like tiisa waxaan ku dhahay jag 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 dag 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 lay ku soo sii like ta share garee groupyada ku share garee whatsapp yada ku share garee meel walbo isdhahaysid ku shar gareen adigana aad iyo aad u mahadsan tahay waxa idin la saxay waqtiga idin wa